بسم الله الرحمن الرحيم أنا جوا عبد الله سياد MCA على قصة دور تلفي وات ما أنت وحن مشا من جوا إن أنا تعزيو دت كوالا له مسلمين توك جوريو دي لفي سب كاونتي إيه مندرة ساوث إن لله وإنا إليه راجعون وارن نحذن له إن دت ولا له مسلمين أو مسكين أو هم ورأن هينين أي جوا حولوا دو إسكال جرا أنت لو سوق بدل الدلة وحن وتعزينا يا تلك اللبدة نعبوا دكان ولا ليالو arintaas waa arin xun arin aan ogolna ma aha masuuliyiinta dhulka laga soo dartaa danahay waana insha Allah waxaan ka shaqeynaynaa arin noocaas inay dhicin mid labaad waxaan ugu baaqayaa marka dadkii dadweynaha labada nacba ka imaade walaalayaal waxa leeyahay dad walaalo oo asalka dhashay waqtiga la isdigaalay lama joogaa dad qarniga 21 la joogaa oo umadaha kala hormaray ka shaqeeyeen marka ilaa hadda dagaal iyo qabiilnimo iyo waxaan in laga shaqeeyo wax faa'iido ii leedahay malaha waxa muhiim ah oo lagu xisaabtamo la rabaa walaal muslimna leeyahay walaal dhimana hadii dhintana qabriga qabiil iyo walaalnimo iyo macnaha arrimahaas wax ay kugu tarayeen malaha naftaada gaar ahaan aad u xisaabtanta la rabaa marka dadka dilaayo dadka fidnada wadaw qoryaha dhiga dibkaas wadiin joojiya nabada ha laga shaqeeyo mid kale waxaan ugu baaqayaa dawladda Kenya security-ga gacmaha arrimeed ay ku jiraan maan dhawaad tirada la qabtay mandheera lagu wada hadlay arrimaha la isku afgartay arrimaha ilaa hadda lama fulin dibka wuxuu u sii socdo arrimihii weli lama fulinin marka dawladdu waxaan rabnaa number 1 inay ka shaqeyso arrimihii iyadoo iyo xuduudii lagu wada hadlay arrimeedii inay wada fuliso mid labaadna dadka ay isu keentay magacaydu waa Yusuf Macalim dhaqane MCA ga laga soo doortay Alungu galabta meesha waxaan u joogaa inaan u tacsiye dadkii lagu dilay labada meelood Elwaq iyo Lafey أنت دمتي الله ونحرست إن لله وإنا إليه راجعون أنت دمتي الله ونحرست أنت دعوة عبدنا إلهي عافمات خير ودقدك حسية دوينا حوشينا وقت كان ما أنت اللي جو وقت الدقال أما اللي سدير معها ووقت هرمر لغة شقة وهرمر ده كنا كشقة إن وقت ما أنت اللي سدير لو بهية ما لا مسلمين إن ما أنت ضد خلو مسلمين أي لان وارن سيد أفلحون وعد عدحون أنكحون ناهي ويا marka waxaan leenahay dadweynaha madaxda sheekdaha culimada iyo leaderska iyo elderska in arintan ay nabad ka shaqeeyaan oo nabad dadku u booriyaan col dhibaas keenay ma ogi faa'iido keenay ma colna wiil ku dhintay ma wiil kuma dhashay marka dadweynaha meesha wala joog labad nacab waxaan u baaqayna inay dagaal wiil hadda dhintay ka dambe inay gacan dambe ay geysin oo arrimahaas si nabad ay ku qaataan oo nabad ka shaqeeyaan midada kale waxaan leenahay dawladda waxaan u sheegaynaa in national government security ida xageeda jira in sid uu dhaqsado baan arimaan ay u dhaxgasho dhigdam aas u daadinin arimaan ay ka shaqeeyso dambiile cid malaha qabiil malaha ninka dambi geysta in meelas jiraba kabta aad u dabagalo loogu dabagalo dambiile maanta in la dhaha macda geysatay ama inta geys dambiile cid malaha marka dawladdu waxaan ka codsanaynaa oo weydiinaynaa dawladdu waxaan weydiinaynaa sid uu dhaqsado badan in arimaan ay shaqo u qabato